magaalada Manchester ay la ciirciireyso maanta 400,000 oo qof oo si weyn u sugay ciyaarta labada kooxood ee Man City iyo Man United oo ka dhacaysa garoonka Etihad Stadium ee ay leeyihiin kooxda Man City. Hadaba ciyaartan ayaa waxaa labada kooxood barajadoodu ay tahay in midkood uu badiyo, hase yeeshee waxaan soo dhaxmaray meelaha Soomaalidu ay fadhiistaan iyagoo ka sheekaysanaya ciyaarta maanta. Qaar ka mid ah taageerayaasha labada kooxood ayaa iga waramaya tareenkooda. Cowboy United, all the time waxa waa lagu yaqaanaa success. Ma success waxa la dhahay maana, because always referee-da baa caawiya FA team weeye. Markaan today, markaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maxal dhahay City, Cowboy City, Cowboy City 14 insha Allah haddii la yiraahdo. War waxay tarayaan malak waan maxal FA team waa FA team. Every year inay win. City is gonna be mahalada hay today, dominate the game insha Allah. That's rubbish all City. The time go on City marka mahaladi City kooxda Manchester United oo koox ka caansan City noomana barbardhigi karto waligeena waa ka adkeen marka ha fiirinin 6-1 ee maanta bisay ku faanayaan, laakiin Manchester waa team weyn oo la xisaabtamo and 6-6 dhamaysatay lanka saaxiibka oo United taageeray isku hadalay ciyaartii ku dhigi doonta garoonka Estadio ima Etihad Stadium City make by the 5-0 come on City. Aniga horta waxaan taageeraa United, Manchester United, laakiin sidaan u arkayo Cityna waa dad walaalaheena oo jiraankeena ah. Marka maanta waxaan rajaynaynaa in ay ku dhamaato United inay raayso ama draw. Anigoo taageero weyn waa kooxda Chelsea, joogana finalka Champion League iyo FA Cup-ka. Ciyaartan waxaan u arkaa caaw inay City badinaysa, laakiin sida saadaasha ay ku socoto 2 points clear United ayaa koob ku qaadi doonta. Cabdisalaan Cadaayo oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda Man City ayaan la kulmay, waxaana uu iga waramayaa khibraddiisa ciyaartan iyo weliba cidda uu u malaynayo inay guushay raacayso. Horta hore sidaa la socono United waa ogtahay 3 points ka horeysa City. Marka United City haday bridge gasho rajadeeda ma fiicnaanayso, haday City oo bridge gashana United aa badinayso. Marka aniga waxaa rajaynaya in City badiso, maxaa lahay kooxda oo aniga kasoo baxay waaye aan u dhiil hadda. Marka aniga waxaan isdhahaa City way badinee, maxaa dhahay ciyaartoydooda dhan waa la tarinayaa, ciyaartoyda adduunka uga qaalisan haystaan. Marka aniga waxaan rajaynaa City inay badiso, maxaa dhahay kooxda u dhiilo waaye aan la tarinay maalin walba. Marka Unitedna haday badiso experience u badisay, waa ogtahay koobo badan ay soo badiyeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaa inay City badiso koobka. Dabcan tikidada garoonka lagu galaya ayaa maanta waxa qiimahooda la kala siisanaya ku dhawaad 2,000 oo lacagta giniga sterlinka, taasoo ay u dhigantay ku dhawaad $4,000. garoonkan weyn aynu ku sugannahay Manchester City ayaa maanta waxaa laga dhursugayaa labadan kooxood, kooxdii badisa islamarkaana la rajaynayo inay noqoto kooxda qaadi doonto koobka finaalka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Manchester.